dadka inta ugu caqli badan ee wax weelaysaa waa inta ehel masaajidka. Marka intaa waxaa loo sheego iyana ha ku dhaqmaa, inta kalena hasii gaadhsiiya. Sidaa u sheegay runtii macaanku waa xanuun aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan. Fikirka aynu ka haysano wuu ka duwan yahay. Waxaa la yidhahdaa waa xanuun kula fil noqonaya maalinta walwagaa helo oo kugu dhaco ilaa wixii noloshaada ka dambeeya. Labada noocee macaanka loo qaybiya kuu doono ha noqdee, maalinta uu kugu dhaceena waa lagaa helay waxay boqolkiiba sagaashan u badan tahay inuu kula fil noqdo oo maanta cimriga inta aad nooshahay kuu hadhay uu kula socdo. Mushkiladdu waa taa. Tusaale ahaan ka soo qaad jeyna wareenka ofto kale ka soo qaad, waa xanuun muddo kooban inuu ilaahay kugu dilay iyo inuu kaa kiciyo ama difaacaaga iyo maaragtay awooddaadu ilaahay kor u qaaday dee iskaga difaac, amaba daweyn ha lagaa siiyee in uud ku dhimato iyo inaad ka kacdo, labadaasun baa dee ayuun baad u qaybsantaa. Laakiin kan hadduu labaatan jir kugu dhacana intaad jirto uu kula jiraya, hadduu shan iyo lixdan jir kugu dhacana inta aad jirto uu kula jiraya. Marka waxaa dhaa waa xanuun raaga oo kula fil noqonaya maalinta lagaa helo laga bilaabo, kaas oo markaa ay keento maadada la yidhaahdo insuliin tee macaanka ka shaqaysiisa oo laga waayo jirkaaga ama iyadii oo jirta oo shaqayn weyda, waa labadaas yoodo. Ama waa laga waayayaa maadadan insuliinta la yidhaahdo dabada ganaca qaybtiisa dambe caaladiisa dambe dhuuban in yaroo ka mid ah oo la yidhaahdo gasiirada halanka hans ayaa soo daaya, ganac oo dhan ma soo daaya. Marka haddii intaa ayro burburto ama egfashana ku dhaco ama difaacaagu ha baabiyo ama wax kale haw yimaadaan, insuliin kuu soo bixi mayso. Marka macaanka maadadii ka shaqaysiinaysay ee odhan jiray unugyada qaata ee unugyada qaadanaya inay insuliintii ka guranayaan dhiigga ee odhanaysay baaqiga inoo stoor gareeyo oo bakhaarada inoogu gura, haddii la waayo waxay noqonaysaa in macaankaagu kaco. Kaasu waa mid. Talabaadna waxa weeye in insuliintii oo jirta oo ganaci soo saarayo ayaa sababa adiga ilaahay ka sokow adiga kaa yimid waxay keenayaan in insuliintaada shaqayn weydo oo see u dhacaysaa. Taasina waxay u dhacaysaa habka aad u nooshahay ayaa mas-uuliyadda leh oo ka mas-uula. Waxbaad cuntaa, waad daregtaa, ma gaajootid saddexda waqtiba, waa adigii qadada wax cunay, maanta iska daaya cashada ka seexan male, waad ku guraysaa waqtiyada u dhexeeyaad wax cunaysaa, waad fadhidaa, gaadhaad fuushan tahay, waad jiiftaa, noloshaada waa intaa. Taa markaa waxay samaynaysaa tamartii cuntadii sonkortii iyo muxuu ahaa cuntada ka soo baxaysay intaad u baahnayd iyo intii muxuu ahaaye kusoo gashay ayaa kala badan oo intii kusoo gashaa badan. Ma socotid, dhaqdhaqaaq ma samaysid, cuntooyinka qaar ma goysid, ma kala dooratid xitaa cuntada, tusaale ahaan bariiska iyo baastada iyo keega iyo xooxda iyo dirabi xubmayo qasaacan makale nugubtilayada meherada ka buuxa iyo waxaasoo dhan buu qofku isku shubaya. Marka intii isaga soo gashay inta uga baahay waa in badan, inta uga baahdan yahayna waa in yar, because de waa fadhi iyo chiefun gaadhu wata, xafiis buu fadhiisanayaa, guriguu tegayaa, wuu seexanayaa. Markaa tamarta aad u baahan tahay waa in yar, intii kale meesha bay ka buuxda, la isticmaali maayo, la gubi maayo. Markaas waxaa dhacaysa in sonkorta ay dhiigga ku badato, deetana ganacii fariin baa loo diray xaa de ganacow waa ku badan tahay dhiiggii insuliin iyo sonkortii naga soo daa insuliin badan wuu soo wadayaa. Marka sonkorta badan ee dhiigga ku jirtay intii aad u baahnayd ka badatay markay muddo sidaa ahaato waxay keenaysaa inay insuliintii u adkaysataba oo unugyadiiba ay qaadan waayaan amarkii insuliinta oo aad isfura oo sonkorta qaato oo burburiyo tamarka soo saara inay qaadan waayaan. Waxaa la yidhahdaa insulin resistance
adkaysi ayay unugyadii jirkaagu u yeelanayaan inay qaataan amarkii insulinta. Insulintina waa la soo deynayaa, kaamay burburin gani u shaqeynaya. Deetana amarkii haddii la qaadan waayo, sonkortii la burburin maayo, sonkortii dhiigga way ku badanaysa. Haddii sonkortii dhiigga ku badato, telefoonkana la dirayaa, waxaa la eeganaco baashi waa buuxda ayay insulin naga soo daa. Insulintii buu soo farraqaya, tii hore amarkeeda lama qaadan, wuu soo farraqaya. marka waxa ku dhacaya daal ganaci daal hal u soo wadaa wax taray tii hore waa jirtaa amarkeedii lama qaada iska soo daba diraya iska soo diraya iyadoo inay sonkorta burburiso ma waa inay sonkorta amartay inuu unugyadu qaataan ay dhiigga kala baxaan oo ay burburiyaan oo energy ka soo saaraan baaqigana in istoodhada lagu kaydiyo oo nooca kaydka laga dhigo dalalka glycogen. Marka way daalaysaa, wuu daalayaa markaana. Marka aakhirka kii aan ganaciisa dhibaataba ku dhicini ee nolosha noocaas ahee fadhiga iyo chiefka iyo maaragtay un gaadhiga u badan iyo cuntada oo mar walba laga haqabeero taa u badani waxay markaa ay samaysaa iyada u dheedo aakhirka in insulintii la soo saaray yaraato, waayo ganaci baa la daaliyay qaybtii soo saarjatay insulinta. Marka waxaa jira yani waxa la yiraahdo trift gene theory oo ah marka aynu muxuu ahay ay duruufuhu inoo wanaagsan yihiin kaba soo qaad nolosheenni miyiga marka gugii ee la barwaaqaystay ee xooluhu irmooyeen ee xeeluhu naaxaane ee laga haqablaayahay baahi aanay jirin ee caanaha iyo subaga iyo wax walba la durduuranayo jirkeennu waxa awood u leeyahay inkastoo aanay dadkooda lahayn inuu cuntada kaydiyo oo qofku naaxo dabeetna jiilaalka abaaraha uu kaga baxo dad iyo xoolaba saasay sameeyaan. Waxaa loo naaxayaa waa in maalintay adkaato aad kaga baxdood inartii isticmaasho, laakiin haddaad naaxdo duruuf adag oo aad goor dib u isticmaasho tabartiiba aad weydo dhibaatadaasaa imanaysa. Marka dadku ma wada, laakiin dadka waa u badan yihiin. Waxaan naqaanaa nin la yiraahdo soorgad buu leeyahay, asaga wax kastuu cuno naaxi maayo, waayo jiinkaasi qaybtaasi ma shaqaynayso oo dhisa cuntadan kaydiyo goodho jiilaalka u dhigo, wuu iska dhuuban yahay, wuxuu doonana waa cunaya. Laakiin inta badan waxaa loo kaydiyaa qofku u naaxa, xooluhu u naaxaan, xooluhu ma naaxaan inuu iibsanayna cadkooda cunna inay jiilaalada kaga baxaan bay u naaxaan. Dadkuna waa sidoo kale, waxaynu u naaxnaa in marka ay adkaato aynu tabartii dib u isticmaalo, buuridii la waayo la gubto la dhuubto, haddana guga kale iyo marka laga soo doogo dhibaatadii in tabartii dib loo isticmaalo ee dib loo kaydsado wixii oo deetan jiraalka dabaadan la isticmaalo. Marka mushkiladdu halka ay ka imanaysaa horta waa taa. Marka calaamadaha waynu iman doonaa, yacni waxaynu odhan karnaa sonkorta sarreysa ama insulintii la waayo ha u sarreyso ama insulintii oo shaqeyn weyda hawu sarreyse markay intee gaadho ayay macanta shiinka leer la isku cabiro. Dadka badan ku way qaar badan baa haysta, qaar ehelkooda macaanka iyaba inay ehelkooda macaan leeyihin baa kaga qaada, qaar kale oo muxuu ahay farmasi macaan qaba isku qiyaasa farmasiyaday taalaa mashiinka yar marka la isku qiyaaso haddii 7 millimol iyo ka badan sonkortaada ay noqoto ama 126 milligram ka badan hadday noqoto iyo leeg ama 126 milligram ama ka badan hadday sonkortaadu noqoto adoon quraacan macaan baad qabtaa ugu. Hadday millimol ka tahayna 7 millimol iyo ka badan hadday noqoto macaan baad qabtaa ugu. Sidoo kale haddii xareedo aan dib ugu noqdee, haddii marka laga qiyaaso subaxii aadan quraacan 6.1 ilaa 6.9 ay noqoto macaanka waa kugu soo dhow yahay, fooddu kugu soo hayaa. Yaa waxaa la imbaarid maarata fasting glucose ayaa jirta oo marka la quraacdo waa inuu 110 iyo ka yar noqdaa marka aan la quraacanin. Haddii adigoon quraacan intaa ka bato saaran 110 ilaa 125 noqdo
معان كي فود وكوسو هيا هدي أنا ضحك قبل دورك هدورك كل حاجة معان بقى وإيمانية وأنا الدلال سميني واحد شراء واحد هذا بعد يقولك أستولر نسوا مرك خارك قفك مرك معان وقشك سنت هاي أنا سامين كي عشاء واحد وانت عم تنسدي ضحك دمية هعمل إذا تناشين تواعتن جرام أسمكرات صبح هي سينسا لا بس عاد كدي بعد عبرس أمريكا شين لا شين تواعتك عاد جرام أسمكرات بيوغو ولا هذا بعد بس عاد عبرس هدي والله بقول يا كبر النقطة ملي جرام أمريكا معان بعد هذا وجو هذا بقول يا فرت إلا بقول يا سكار سكارش النقطة أنا فود وكوسو هيا وجو قحط كندي ديت مشرح بعض الطهي إن المعان قات وهكذا وشلا هب لا يرى هذا صدح بلادك أول لما يستعمل يصير لكن هذا واحد هذا هلا استعماله معانك حبك الشيء كره هذا اللي هي برد يكبرا بقول كيف النقطة وحنا هذا HbA1c صدح بلادك لا يرى هذا معان بعد هذا يقول مركا وحاول يعكر تمرك قارخود يعني قف كمان العلامة دي بوضير إنه لكن سقف وال أو ميسان كي سوين يهاي أو دحدي سقف رأس عشر سنتيمتر كوين تهاي أما جبر كستا أو دحدي ستة سنتيمتر كوين تهاي وين استجاك رأسا يظن على مدى معان بارك ومهم عليس تنتيلك بون يهاي أدونك كوهايا معانك عليس أدوين بون أيوك هيا وحلا إلى هذا شم بقول أو مليون ونص بليون شم بقول أو مليون أو قف بو هيا مانت وليس كنت عليك بليه ولبو الصعدة رجل بيت كأيد ودمت على ضمبو كبرنا ودمتي عند غالبنا بهيسن أيا وحى استعمال إنه لا شيء رجل بيت ك سيد أنه ولا عين أي بري بس كي معان كقادم بي أنه ولا عين طبعا تنوح قادين يجونا وددودي مرك دتك معانك بكو يا رايا دنيار تسكها ودمتي دنيار تها أي أنا كسو بيري وادوك تينو غير ميجين غير غير مقال كم كتبي معانك وده قادة سبب توعه ده إسكو حبينا عنا إسكو سبينا وده قنا حتى سهن ملة ومحوها هاي أرور ملة بعد يبقى وقف قدن ماشاء قولي قد تحديث مركا وحيكو خسبين يجونا سد حذا وقتنا وحبي عنا أنا ده أنا ومي ما كنا شوفنا قرن يصير لو جنوا لان شري بريجي هلا ده سد حذا وقتين وكل والنبي ينوي عنا ساد رادد ميجي يما قال ذي يا ود ما ذي لنا يكوي على لنا ينبحو ين ما نبوا حسي كرديا أنا رشي غير قلبيات كي لنا شيا دبا ده تنا وحد عيسى إنه يما دم عنك وصيبه مركز سنة دولبو وصيبه ذنيا إن معانكو وح أقوب بدن إيه دل عن تكينوي وح أقوب بدن إكليا فريست كينوي وح أقوب بدن إيه ونحنوك كينوي وح أقوب بدن إيه فارق كينوي وح أقوب بدن إيه وحيال جوجو يشرك كينوي قارن لوا ولاس كاسولي دفتر سولي يعني قف كي هيو نلشي سك على دن تاريا هذا إنه دينبا وادن تارن تايم كده وحيالس كقارن وادن تارته هذا إنه كدينبا وكاكو دن تاريا وحالا هذا وسديد عذرة وجهر رئي سجالك عذرة وجهر رئي أدي لاجع أما وجود بدن أما وجود دلاسن أيو كتيرة لو كنت سجالك ممكن مر ضد كوحدة سوق جاية عفانت كذا كور هي أي بعد البارس السمين سووها ضد كدنتي إن لا عنين كرو وحنا إلا مليون هي بربع قف بع أودن تي معان لو كنا سعر تونك مركب عليه كاسول لي هاي بقول كي بس سجال قف لا استديا بدل لا سجال قف أيا الدون كقبا أو أهدت ككوين استديا تونسرو مركب وحلا هذا يعني بقول كيف استدي أفرت أبو إيوب أيه الله أنا كردت كتقولي بتدبات كوين معانك قبي لما شدوا ذا بقول كيف استدي أفرت أبو بقول كيف كنتم أيه معانك توس سبب توس أو نغنية أما كريه أفرسيو ما ودنا هديلو أما محو هاي فارق كوريدو أما مارتين محو هاي كم هجليو وحدو أنا سمي وياه معانكم حقوق بس معانكم حقوق بس مع الله بقيبوت
بريغا هره waxaa loo jiray insulin dependent iyo non insulin dependent ka insulin ta ku xiran ee laga maarmaan ay tahay inuu insulin la isticmaalo iyo kan insulin u baahanay baa loo jiray hada qeexida waa laga saaray meesha waayo maamul baxba soo kordhay waxa la ogaaday mid aan insulin u baahan karin ma jiro sababta waxaan leeyahay ka insulin too baahan waxa weeyaan waa ka identify ba unugyadii ganaca ku yaalay ee soo saari jiray insulinta waa ka identify ba marka aad insulin la soo saari maayo kii kale een muxuu ahaay ee aan insulintiisu soo saarin soo baxayseena way naga niri sida taar kolba telefoon loogu diray leey soo kordhi masunkati baa sarreyse ayuu daalaya qaybtii soo saari jirtay ganaca ka mid ahayd insulinta soo saari jirtay markuu daalo marka dadka waxaasi in waxba soo saari kari waayo warshadaasi iskeed u fadhiisatay iyada marka waxa la kaasina insulin booba u baahanay marka mid aan insulin u baahnayn ma jiree qeexidii iyo kala qaybintii ahayd mid insulin u baahanay mid aan u baahnayn meesha laga saaro waxaa kaloo la odhan jiray juvenile diabetes macaanka caruurta iyo adult diabetes macaanka dadka waaweyn iyo macaanka dadka yaryar iyo caruurta ayaa la odhan jiray oo dhowr 10 jir ilaa 6 jir 4 jir inta ay doontaan noqoto kaana meesha laga saaro sida aynu la ogaaday waxa la arkay in 70 jir uu ku dhici karo maxaa aha insulin insulin aan oo garuucu burburi karo oo wixii qofka yarba burburin jiray ee burburin jiray ay burburin karaan sida insulin lagu ay karo markaas aad darteed juvenile hadii la yiraahdo oo loo jeedo ka insulin la laayahay dadka 70 jir kana waa laga waayay insulin maist marka qaybtaasina sax way noqon wayday juvenile kana way noqon waydayo ki adultka ayaa markii caruurtii ay wuxuun isku qurtay ee ay deefata haday naaxday ayaa waxa ku soo degdegay dhowr 10 jirkii teenage-kii ayaa waxa ku soo degdegay isagana noocii type 2 ga ahaa ee denoloshi qofka weyne gaariga imkaan ku sheekeynay isna waa ayn kaaso afkiya gacan suudey ma kala tagtay ilmaha yar oo iskuulka wax lagu geeyaa bas oo bas baa laga soo qaadayo gurigooda iska jiifaya kursigaas wax ku akhriyo wax akhriyo noloshii dadka waaweyn oo kala dee ciyaartii waxay noqonay ciyaalnimada markaynu ahayn dee jiri jirtay ilmaan umar walba xiimi jiray maba jirtaba in badan ba joojisay oo aan cayn ka sameynin marka waxaa ku badnaadaanba wadamada reer galbeedka waxaa la arkay noocii dadka waaweyn ku dhici jiray ee aanay insulintu burburin laakiin insulintu ay shaqayn weyday inay caruurtiina ku dhacday yarayd ay dhowr 10 jirada ahayd marka qeexida iyo kala qaybintaasina saxba way noqon waydayo wuxuu baa leeyahay aan idhaahno waa type 1 waa nooca koowaad iyo nooca labaad nooca koowaad oo ah nooca aan insulin bal soo saarin ee warshadii ay dhimatay ama ay gubatay iyo nooca insulinta la soo saaray hadii doonto haba daashay laakiin ku bilowday in insulinta la soo saaray laakiin insulinta ay shaqayn waydo kaasna waxa loo type 2 saas horta marka definition ka ugu dambeeya ama kala qayb in classification ka ugu dambeeya kala qaybinta ugu dambeysa saasay noqotay marka type 1 waa ka bilaa insulinta uu ka yar yahay type 2 ga waxa weeyaan boqolkiiba 10 meelaha dadka macaanka boqolkiiba qof ee macaan qaba boqolkiiba 10 weeyaan kaasi boqolkiiba 90 kale waa nooca dadka waaweyn u badan laakiin aan ila carurtana ku dhici kara ee insulintu shaqayn weyday buu kala duwanyahay adduunka sidoo macaanku ugu dhaca type 1 ka ku dhisan iyo type 2 guba tusaale ahaan marka type 1 kaas oo kale Scandinavian ka wadamada la yiraahdo ayuu ugu badan yahay boqolkiiba 30 waxaan jiraa 30 qof ilaa 50 qof ayaa boqolkii kunba qaba boqolkii kun ee qofba kaa insulinta u baahan ee caruurta u badan dadka waaweynaan kulli waa laga helaa 30 ilaa 50 ayaa boqolkii kunba laga helaa halka Japan oo kale 200 ee kun ee qof laga helo markaad saas aad ku kala duwan yahay oo markii geographical maaragtay variation ka ama geographic goobaha la degan yahay kala duwanaansheeda iyo dhismaha jirka ee dadku kala duwanaansho sida tusaale ASEAN koo kale waa dad dhuudhuuban muxuu ahaay Mareykanka koo kale waa dad burburan qaabkay dadku u dhisayeen iyo genetically xitaa maaragtay hidde-sidahooda oo macaanka u kala nugul ayaa kala fogay intaa leeg inuu midna 200,000 ilmo yar laga soo helo ama qof laga soo helo midna 400,000 500,000 laga helo taasaa keenaysa markaa saameyn bay ku leedahay meesha la degan yahay marka waxaa leeyahay
معان كان نوع كواد إيه مارتي سرين توبان وحوي وحليه هاي إن محاها إن كانت محاها إن قفكة إن هديس وكقيب قاطع وحليه هي دسيدة معان كا ووالد كي كده حري وحلاه ووالد كي ليه هاي ولا الكي ليه هاي هو يدي لهذا الساس وكله وح كروه أوت رأي إذا نافكشنه إن سيدا نوع يهرب ككم إذا هو كله يفعل سدوا أي كيانا وقتي هذا حاجة عادي هذا قلبيتك هو بدن قلبيتك أيه وح سورة قليان يجنا إن أما يجوا أي بربريان هل كي إنسان تلقى سو ساري أما بع دفاع الشرك أصلا مستي وقلت ثقة ضن أود قيو كسر ذي سو ساري أما غيرتي سو ساري سينسون فارس طلعت قالهم بيسرع الشركيسو ودفاع أصلا مستي هذا وكان دبده كسر قلي لكن عينا كيسو بدو قيو هل كي إنسان تلقى سو ساري أيو أي كده على دقدي لا تناو بربران وياهي وعكر بحر مركا صدق نوع بكرة بحال معان كاكو وادين سنين توبة هني ككلاس جاه وعن سنة وبقولك بس عشاني وكا دفاع شرك وبربوري برشدي سو سعر سنين سنين بقولك بس عش أنت كلاس صاعدة وحويان تايبون بي من اللي هذا عمل قيب إديوباتيك سنين تي ورشدة إذا مش قاين سو حمص سو سعر سو وبربورسنت هاي لكن وحي بابي لقرن ماي تيب بدنا مكاين شيء غير بقولك بس عش جاه حنري دفاع إبا بابي marka dhigo dadka waxa laga helaya antibodies oo anti insulin antibodies waxa laga helaya ama anti-islet antibody ama anti muxuu ahaay an islet cell antibody yaani difaac baa dhigisa laga helaya ku weerarsan oo aragtay inuu ha ki dilayay een muxuu ahaay gasiirada Langerhans ka soo saaray marka kuwaas ka qolka waa saaxsha kan kalena urshadii waa gubatay laakiin wax gubay la garan maayaga antibodies kaas dhigooda kuma jiro نوع كلاس ده حتى ترو لا latent auto immune diabetic of adults وسيدو كله دفاعي شركة أياك فوق الدمي لكن كان كلا يراتي بصوبه حي أنت بدن ككلاسيكي كان يسوق دور اللي بعده شركة أيو أيو صوبه حي مركا قف اللي بعده شركة مبا يعني ما أنت دوام بحال يقعدوا سدون شركة اللي بعده شركة أو هذا ركتو عن ميسان وين لحين أو تقدر أنتوا ميسان كقولوا مي أنا مدي معانك الوعر كي هذا أركتو وحابب أن تاني وهاي نوعة دعده دحيح كان قاعد كده كده سلسة هنا دفاع وكاني والسبب صديق دفاع عقل ضمي بابي يحس وياه سيد عمرك عودة على نوع عك وهذا هو يصدق إنه عضب عن حنون كيس وصوب حميد وحلا كلاسكال برسنتيشنه وعلى مدام عنك الويق عنو ليه هذا وكعدي بدن هرات بدن قاتش بدن ميسان كله ميدال هذا ما قرأته هي مركي قاركود وكتون إسك بحر على هذا وكاتشو وكايدي سلوكو أركو مادة داري لكتونك مركي وكا عادي قاين معانك وانا قانا على مدى عانك يددك بدين كسو أيق عنا انت بضانا وكا وحكا رول عذاب إذا جابتك تاجد وسو إن انت كتون برسكو بطان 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 وسوكرتو آدو كعضو داتنا إن كتون برس فرابدان السمايسمان دو داتنا هدي آن ديك ديك لوغا قاعدين وحال خطره إمرتنسي هو مركي ووقفكو كومي بجيلي كرو وكا كومي دا كينا aya dadii goraan xarunta ku aragan marka xarunta yare aan islaalinay leh shirkiga waxa ka yarahayo dadka dhaqaale xarutooda ku baaran ama dadkooda ama iyagu isku baaran baan lahayn in murubaan la socon karin macaankayo dadkaas hadii goraale lagu arkaa nooca labaad oo muuqda waxa weeyaan silent presentation baa la raadayo macaan baa jira sokorto way sareysa laakiin calaamado yar ayu leeyo waa kuray marka way saxraan dadkayo maani macaankaygu wanaagsan oo iska fadhiya ee kornaya iska fadhiya arami qarsoon baan jirta laakiin isagu kula dukaaday badan yahay raad badan waayay miisaanka sanu dhici waayay tooska fadhiya way mana aha runtii in wuxuu saayn u sheeg ka warami doona insha Allah gadaal ayaa ugu dilaya adigu aan waxba dareemin kaadi badan maliid raad badan maliid kaashab badan maliid okay marka hada maanku calaamada suulaya ma baliid ba hadaan la hayn ba taa waa degantii laakiin waxa ku maqan arami arami baa ku maqan marka saxaan nucbuuyi maada in أدينه إنه بعض النوع على بعض مركها. حيلا كيني كريدة معانك إنه عيدا كواضح حكم إذا يض أو جنا عيدا ما أما كسر كود عي أما إنفكتشن كود عي وحنا عاصو كلي أيقوي مادن أياك إيه كرت يضنا إن إنه يضنا ومارت وفكي معانك يوم دوين سوين تسوي بحيدا نوع على بعض حنا نوع أوجب بعض ما بقولك بس عشان إن أريد سو حيكب لعب مساسيدا إنه شجعني إن قفكي أو ميسانك يسوين يهي قفكي أو عن شغب بذن قبل قفكي أو عنتب بذن عنا ده تنوع حدا عيسى
in sonkortii loo baahnaa in jirku isticmaalo iyo soo gashay karabato mar walba sonkortii sareeyso mar walba taar loo dirayo maxaa ahaay ganacii la isniin soo daa mar walba isniin soo deynayo isulintii waxtarkeedu uu yaraanayo marka dambe u soo baxsay iyana ay yaraanayso marka boqolkiiba afar dadka bini'aadamka dunida ku nool qiyaastii ayaa maxuu ahaa laga helaa laakiin way kala duwanaan kartaayo ee dadku way kala duwan yihiin oo qaar baa boqolkiiba konton ku dhaca sida qaar ilaa birima north american indiana oo kale boqolkiiba konton buu ayuu ku dhaca qaarna dee waxa weeye aada iyo aada buu u yaryahay oo sida chile iyo china iyo reer miyiga chile ku nool reer miyiga china ku nool oo kale kuwa beeratada iyo reer miyiga waxay aada buu yaryahay macaankooda oo yani boqolkiiba afarta ayaa wax u dhowtoona maha wayahay marka waxyaalaha fududayn kara waxaa ka mid a waxaa la geneticalina uu leeyahay sidoo kale oo ehelkiisu kii uu qabay walaalkii kii uu qabay aabihii kii uu qabay hooyadii kii uu qabtay waa inuu iska warhaya uu ogaadaa inuu isaguna yahay musharax marka inuu iska warhayo qofka ehelkiisu qabo ama kuwii la dhashay ama muxuu ahaay ku waalidkii dhalay waa inuu iska warhayo si gaar isaga warhaya loo baahan yahay waayo waxaa la yidhahdamaanaha muxuu ahaa waa waraas uu leeyahay ama hiddesidaha ayaa soo gudbinaya waxyaalaha ka qayb qaata waxaan waxaa ka mid a da'da oo hadii goraalo qofku hadduu shan iyo lixdan iyo ka badan yahay waa inuu mar walba macaanka iska ilaaliya oo war ka warhaya qiyaasaa waxaa ka mid a muxuu ahaay ehelkii oo lesida aynu sheegnay waxaa ka mid a adigoo buuran waxaa ka mid a adigoo waxaad qabataa dhidid iyo tamarka aada u isticmaasha ay yar yihiin waxaasoo dhan hadday jiraan waa inaad isilaaliso waxyaala kaloo kowskareeya waxaa ka mid a iyagana dawooyinka qaar baa kowskareeya iyagana oo sababa uurka qaar baa sababa dumarku markay uurka leeyihin waxa lahaha gestational diabetes bin gabar kastoo uur leh in laga warhayo macaankeeda weye hadduu hore uurkii hore ay ku yeelatayna dee way kasii dhowdahayba waxaa loo baahan yahay taasi ilaalin gaaray u baahan tahay iyado mar walba in la ilaaliyo laakiin at least hal mar waa in leegaa haddii ay uur leedahay oo aanu macaan horena lagu arag waayo macaanka uurka la socda waxa ilaaba jira marka isagana sidoo kale waxaa loo qeybiyaa nooca classicalka ah oo ah ka dadka waaweyn ku dhacay ee lix toban iyo ka badan ee dadku buurbuuran yihiin ee ehelkoodu leeyahay ee macaan qaybo ka mid a ay leeyihiin nooca ona nooca ugu badan nooca kalena waxa weyaan nooca early onset oo dhallinyarada ayuu ku dhaca waa nooca macaanka ah ee aan nooc grubkii koowaad ahayn ee kalabada dhallinyarada ku dhaca uu ka khatar badan yahay kuwa kale oo dhan sababtoo ah had iyo goraale wuxuu aada u baabi'iyaa xididada halbowlayaasha ahee dhiiggu maro markay weliba sii yar yaraadaan nafaqada dhiibi lahaayeen taasina de waxay keenaysaa marka ay dhib badan ay timaado oo xubno bara badan ay wax noqdaan waxaa kaloo jira nooc kaloo dhaha monogenic oo isaguna odhan jiray waxaa la odhan jiray maturity onset of diabetic of young nooc isaguna ka mid a isagana waa la kala dhexlaa toos baa loo kala dhexlaa waalidkaa laga dhexlaa isaga kaas waa toos waa dariiq toosa baa lagu kala dhexayaa qofka waalidkii laysma uu yeelanaya sida markaa isaguna haddaba ay u muuqdaan marka xanuun ahaan ay uga muuqdaan iyo soo kale nooc waa classical presentation oo waa siday u badan tahay oo qofku had iyo goraale macaankiisu aada ba uma kacsana ee da'da waaweyn buu ku dhacaa waa kaale waan iska sakhrinaya anugu saasi u badan yahay laakiin mararka qaarkood waxa waxa yidhahdaa hyperosmolarity non-ketotic state oo halis ah oo intay sonkortu badato deetana osmolaritiga dhiiggu deetana uu bato deetana uu keenoba inuu qofka kuma gelin karo waana xaalad halisoo degdega haddaan markiiba laga hortegin oo aan fluid fara badan la siinin khatar bu ay keeni karta hadiya goraale qofka marka matag iyo infection iyo waxaas ku dhacaan ayay fududdahay inuu saasoo kale usoo laba kacleeyo oo arrintaasi timaado in yar oo ka mid a nooca labaad oo u badan kuwa lahaa afro caribbeaniska kuwa afrikaanka ah gasiiradaha caribbeaniska ka yimid ee reer galbeedka wadamadooda yimid waxaa ku dhaca diabetic ketoacidosis iyagoo type 2 leh oo noocii insuliinta lahaa leh ayaa haddana ketoacidosiskaas uu ku dhaca iyagoo qura marka noocaasina waa u jiraa laakiin cid gaarisaa ugu dhaca marka waxa muhiimka waxa weeye xaaladaha markaad isku aragto aad tahay ay tahay inaad dadaasho oo aad ogaato inaad musharax u tahay macaanka inaynu ogaano waxaa la yidhahdaa metabolic syndrome khalkhal ku dhaca habka jirkeenu cuntada uga shaqaysiiyo ama tamar ugu bedelo ama u kaydiyo ayuu khalkhal ku imanaya waxaa marka kow ka ah
هذا ضرت على البوران لهذا أنا أقول هذا حقا من له هذا على البوران لهذا ومرك هاد بحر كده سكوح الدوق وأفر إيه سجعشان كبرتو يكبرنا النقطة أما قبرد السديات كبرنا النقطة هندية ده أكره أنت عين كير بالي هذا ويدك كويكر دوبين مريكة كان أنت عين كبرنا بالي هذا بكو يمر كوريت كبربوري مرك لكن إنه قدرتك ده حين كتشرة مرك هادو أفر إيه سجعشان سنتيمتر كبرنا ترد هذا هذا علاشو هنروح تمرك سكيح خطر بعد كتشرة إن أتقبتوا حياله كلا ويا كاساس اللي قا على شورا والله منو أبي بورتها وحه رئيسة على شو هوسي حيد هوسي يلا أنا خطر سن حيد هوسو أنا حي تمركم مركي رياق قال يا شدي وش شرس بيلادن حيد بميل هاي حيد بميل حق أسبوع اللي قا ويا شو حوينا ساعة قصة وشيء حشرين هيا اللي قا ويا حيد بميل هاي توش ينوي كاش ليه مركا قفكم مركا أبوه رئيسة حيد بلا مسا حيد على وش الجودية ده كوسا ما يسنتها أيا أنت عارفش كوسا حريص مركي تأسيب وحسنته أيا تنكر أنا دش السر يا هرجة قاس إيسا إما نسا تأسا خطر سر لابد هو يسوي تجاي أنا عدو ده لابد هو قياس بيكورينا يعني مركي نسكو حدو أفرس سجاش هدي وكب بنية واحد مهم إن تلابوين قادو ويا مركي هو حيا نص ورجله متبولك صدرك محمك كوبي مركي متبولك صدرك محمك كوبي هاي شو واحد لامبر ون وين على وش هذا يبورها تعرف استقاشة كان أي كاد على اللي يرتها وقضب قضب كله بعد نوح ويجي مركا شن تقضبوا شن قضب عفمات كهاليسكو قارام ولي بوضنا هاليسكو كسوا قضب قضب كله بعد حوي سبعة نوع كم دول هذا تريغليسيريدس وين أي بضتها وأنت عاد قاعد كبضتها كله بعد استحاد نوح ويجي وحنا أفسوق ده يقولوا هذا good cholesterol أما سوبر جوان أكسن وحنا هذا high density lipoprotein وآه سوها سوبر جا عفنتي سو سرريسو وحمية لما له وحتربو ياشا وقبل ديجا كم ده سمكرتي ما ها سوبر جيس كم ده كاسي هدو هوس يدفع أبوه هاي وحلس يهدون على قدر بدو كمدي بي بي جا هدو كاسنا هذا وحيد بقول ياشن يصدون يكبدان هدو كسر النقطة كوسنشن يستيتن يك كبدن هدو نوقد انت عس او شيء هدي ماشي هي مدان وحا مركا بلا ما يا ان انسولين تاد شقين ويد مركا حلو بهذا تابا ارقته وين ادو خي كلا باادو وين اد الى اليسو وانت شري كلا عاد سك باادو وين الدلال سميسو اوغو هريو ان اد دقدقا يفرن سميس مركا سيدو معانكو او ييرا مخو هاي مركا حلا علوشا بورن يلا بقضبوا كون كلام شجعنا كم إذا عم صدق كم إذا هدي أي مادان واحد هذا متبولك سيد درام هب كي أنت هذا الشركة أقول وش قين شري السحرة هيدوي سبده شيء هب أديك كقول الدنيا عفواتك أقول حيلا سيس بدهش مركا وين تلعبوا ين قادة مركا هذي وعلامة دقنينة واحد كرر العركي تدكي دلال كسميي وحي لقولت تليي علي بقول كي بكونتون إلا بقول كي بالليحدم بحالة عادي هذي بقول نقدين marka taasina waa muhiim marka waxyaalaha la sameeyo ugu muhiimsan ee daytay la sameeyo waa lifestyle ka cuntadii wax laga bedelo noocyada beverage ka in la iska ilaaliyo cuntooyinka muxuu ahaay tin staffka in la iska ilaaliyo in muxuu ahaay cuntada hore sonkorta uu noqono in la yareeyo yaani moderation cuntadii da in la yareeyo oo wax energy-gaaga u qalmayna qaato in aad exercise ki badiso exercise kina badiso in aad socoto aerobic exercise waa socod talaabada aad dejiso هذا معناه تيسا ما يصير أنت صدّن دقيقة ولا ساعة أنت أول حيسة والذهبوي تاسنا واتا هذا معانك صدّو حية لا يعني سوق قبل قبلين إيه معانك النوع على بعض يعني نوع كوادا سيتشر كوحية لا وحوجه رأي أي أرتا ونبتيسه ونو كستو أشر كي أنا كمدا أما قيب كستو أشر كي أنا كمدا وقاره مركا ما هو قاريا ما حيسا صور عيسى وحيسا صور عيسى حيل الدد الإيجا اللي ماله البديك بيو بعنتون في غضو قاعدة أي وحي ليا وحس يرجلنا يا مركا أوجه عيسى حبناها إلو ليك بدن التجو ليك بدن مركو تجو إن أي حيل الدد الإيجا سير أي يرى ميقدونات كاها إن أي سميان
in maxuu ahaay leakage ama ay habaan oo dhiigi ama dhiigi ama dhiigi walxa kamida inay dibadda ku sii daayaan sii daayaan xididkii ka baxo primability yani habistii buu suura gelinaya ka xididada yar ee meeqduneedka ee halbowlayaashi inay maxuu ahaay in maxuu ahaay ay wax badan oo aan loo baahnayn inay dibadda uga baxaan xididka inay dibadda uga baxaan oo ay habaan waxa kaloo adkeynaya dhiigga iyo adkeynaya socodkiisii xinjirtii ayuu khalkhal ku ridaya leelankii yani leelan waxa yiraahdaa xididkan halbowlayaasha gidaarkoodu waa gidaar aada u sibibixsan oo yani inagu leelan waxaan naqaanay waxay rekoordka hoos laga tiray kuwaasoo kale soo ma saasoo kale waa wax sibibixsan oo dhiiggu aan qabsanayn oo aan raf ahayn oo aan qalaf iyo adeyg iyo tuura tuura iyo meel wax qabsato aan lahayn sibibixsan wey sibibixii buu wuxu dhimaya sibibixaas hadda wuxu dhinmaa sababta ugu badan ee samaysana waxa weeye sonkortu markay dhiigga ku badato sonkortu caadi markay tahay hab gaar ah loo burburiyaa waxa la dhahaa hexokinase pathway dariiq gaar ah loo burburiyaa oo dariiqan tamarta saxda ina ku soo baxayso inta loo baahan yahay laga isticmaalo midka la istorgaranayo hadday badato oo sonkortii badato waxa loo la marinayaa waddo kale waayo insiimkii ama dhacaanka ka shaqeynaya habkanna u socota saxda day hawshi baa ka badan marka mid kale soo aan baabiraya oo waxaa boliol pathway nooc kale soo aan baabirayo soo kacaya deetana insiimkaa kale oo aldosir ductaasi baa soo dhacaya soo kacaya kaasaa isla sonkortii dhinacaa ka burburaysa odhanaya oo wax ka qabo deetana wuxuu u bedelayaa sonkortii waxa la yidhaahdo sorbitol kol hadday sorbitol meesha soo gasho waa in la burburiyaayo fructose laga dhigaa sonkorta nooc kale sonkorta ka mid a markaa insiim ayaa la yidhaahdo sorbitol dehydrogenase ayaa isla shaqeeya oo bahasha burburiyo kol haddii dhinacan kale laga waday sonkorta burburinkeedii laakiin oo tii saxda ahayd ay ka leexatay si ay fructose inuu soo baxdo insiimkana shaqeynaya marka insiimka ama dhinacankaa shaqeynayay ee sorbitoshii u bedelayay fructose unugyada qaar jirkeenna ayuu ku yaryahayba indhaha keliyaha iyo neerfayaasha marka waxay noqonaysaa sorbitoshii fara badneeda lasoo saaray in loo rogu waayo fructose sorbitoshuna waa maadad culus oo suna oo unugyada baabiinaysa saasi markaa unugyada indhaha iyo keliyaha iyo wadnaha ay u baabiinaysa waaya markaas waxyaala xubnaha ugu muhiimsan ee waxyaala waa indhaha indhala-aanta ugu badan isagaa keena bahasha la dhalaad ama dhalaad ku keeno dhalaadkan dadka laga qalo ama muraayada la yidhahda retiinaha ee dambe ee sawirqaada ah ha dhaawaco ha baabiyo indhala-aan bermen ah iyo mid aan bermen ahaynba labadaba u keena taas waa taa isaga oo maaratay muxuu ahaa ay sababtuna tahay inay sorbitoshaasi ku badanayso unugyada iyaguna waxay ku burburiyaan ay fructose ugu bedelaan aanay haynin talabaad qeybta labaad iyadana muhiimka ah oo dhaawaca waxa weeyaan keliyaha waataynu nidhi keliyaha la safeynta gaadha waxa ugu badan ee keena waxa weeye waa macaan nooca waliba nooca labaad la yidhahdo boqolkiiba lixdan dadka uu ku dhaco keliyaha wuu baabiyaa marka keliyihii indhihi waxay ubahan keliya waxay ubahan in laga war indhihi waxay ubahan in laga warhayo sanad walba qofku inuu iskriina sameeya macaan qaba waa inuu tagaa dhakhtarka indhaha waa in fundaskii la eegaa waa in la eegaa inuu waxyeelo ay gaadhay hadday waxyeelo gaadhay wixii lagu daaweyn lahaayo ka hortagaad adigu samayn leeda uga horreysa in macaankaagu dego ya u deganaado inaad markaa muxuu ahaa si loo sameeyo oo dee hawshii wax looga qabtay inta wax ka qabasho leedahay goor waxay gaadhaa aan waxba laga qaban karin umraadiiba ay baabaaday marka waa inuu screening sameeyaa sanadkiiba mar qofka macaan kale oo eega talabaadna waxa weeye waa keliyaha oo xubin muhiima inay jirka u tahay aynu ognahay iyadana muxuu ahaay saddex shaybu ayuu macaanku samaynayaa oo sorbitoshaas ay samaynaysaa keliyada xidid baa soo gala dhiiggu soo geliya deetana waa la filter gareeya dhiigga wixii laga shaandheynaya baa laga saandheeya wixii
kalena wala soo ciriya maadada ila erythropoietinna oo kaliya ka soo baxdana waa lagu sii daraa oo dhig samaysadka ka qayb qaadata yaatana xidid baxdana dib dhigi ugu ciriya kaliya oo ka qaada okay marka maxuu sameeyaa macaanku number 1 xididka soo galaya kaliya ayuu balaadhnaya dhig dheeradan soo gali jirin ba kaliya soo galaya xididka ka baxayna uu yareynaya marka mar walba dhig dheerada oo barashar iyo dhibaato ku haya kaliya ayaa haysta marka hadii xal loo waayana dekeladu way dhimanaysaa saas u deetana proteinku ku soo daataa oo ku dhaawacmaayo ay unugyadii filter garage wax filter garage jiray ay ama glomeralka ha ahaadaan ama tuubooyin ka dhaadheere ay u dhex maraan dhiigga u dhex maraya kolba wax ka saarta qaybtooda muhiimka oo la proximal tubers ha ahaadaane labadii meelood ugu shaqada ugu muhiimsan qabanayba dhaawac baa markaa loo geystay marka calaamada ugu horreysa digniinta ee aad arkaysaa kaliya waxa weeye kaadada inuu protein soo raaco inuu protein soo raacaad uu garan maysile waa inaad tiraahdo bal iga eega kaadada inay wax leedahay haddii aad oo macaan qabo protein lagu arko hawl dheeraada loo baahan yahay waayo haddii kale xaggay u socdaan waa xaggii fadhiisadka un haddii xal la waayo sideedabana macaanka nooca labaad ee dadka na u badnaa inuu ku dhaco dadka badan ee buurida ka yimaadee fadhiga cuntada badan ka yimaadee fadhiga ka yimaada marka lagugu arko macaan already dhaawac baa jira horta markaaba waayo mushkuladda waxay soo socotay toban sano mushkuladdan oo kale ugu arkay toban sannadood bay soo rakaabsanaysay haddumay buuxsantay oo ay shinkeedii galay tobankaa sannadood ee ay soo kaydaysay soo socotay tobanka waxyeelay waday marka waxaad ogaataa marka macaan lagaa helo in ay muhiim tahay xididada dhiiggaaga in laga warhayo kuwa keliya waraabinaya kuwa wadnaha waraabinaya kuwa indhaha waraabinaya kuwa maaratay neerfayaasha waraabinaya waxaas oo dhan waa muhiim in laga warhaya marka qofka macaankali waxa fiican inuu iska soo qaato baasha yare ee kaadida lagu eegay la geliyo saddex tas kuwa saddexda tas ee qura leh ee macaanka iyo aan sonkorta iyo sheega brotiinka iyo baylkan joniska ee huruudda saddexaa sheega saddexaa inuu iska soo iibsado dhalo yar subaxii markuu tooso inuu geliyo eego bal inuu brotiin leeyahay qofka waa la tusayaa ciddii caafimaad wax ka taqaanaa ama qof kale wuxuu bilaabayn baa tusaya wuu gelinayaa wuu ka soo saarayaa minid kadib saasuu u berbergelinayaa brotiinkii buu u eegayaa tii negatifka ah inay tahay iyo inay balaas iyo laba iyo saddex kolba ay leedahay waa muhiim qofku inuu markaas saa sameeya waa laga maarmaan haddaad brotiin kaa aragto waa calaamad digniina oo u baahan inaad dakhtar la tashato inaad macaankaaga ku dadaasho inaad dawada subaga aad qaadato waa laga maarmaan haddii organ damage ba haddii xubnahaaga muhiimkaa qaaray wax noqdaan waa in dawo suba ku jirtaa dawadaada macaanka qayb kale iyadana xididada kuwaas waa xididada yar waa microvascular baa dhaa wadnaha maxaanjada keliyaha iyo maxaanjada indhaha iyo muxuu ahaa xididada neerfayaasha ah iyo waa microvascular xididada yar ba wax gaariya xididada waaweyn ee muhiimka ah kuwa wadnaha oo kale tusaale ahaan ayaguna saas kale wax u gaadhi karaa kuwa lugaha waraabiya saasaa wax u gaadhi karaana waxaa lugta loo jaraa dee xididkii baa isxidhay marka hadii xididkii ay lugta oxygen weyda iyo nafaqo dee way dhimanaysaa marka xididadaasoo dhan wax buu yeelaya marka waa muhiim in uu qofku iska warayo qofka macaanka u qaba waa inuu kaba gaara xidha uu is ilaaliya okay marka waxaanu ognahay waxaan leeyahay dadka macaanka qaba eegata waxa ugu badan ee u dhintaa wadna xanuun waxaan leeyahay boqolkiiba sideetan wax ku dhowdhow finally dadka macaanka qaba waxay u dhintaa wadna xanuun waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta inuu maaragtay muxuu ahaa qofka wadna xanuun ku dhacay xididkii wadnaha waraabinay isxinjiroobay marka la daweeyo xitaa marka la daweeyo inta uu noola ama xididkii ha la furo ama xinjir mid baabiyaha muxuu dawo xinjirta baabiyaha xididka laga siiyo ama xidid cusub ha la geliyo jirkiisa ha looga saaro marka xididka loo furo dadka xididka loo furay macaanka qaba markii la cilmibaaris lagu sameeyey boqolkiiba konton baa sideed sannadood gaadhay halka dadka kale aan macaanka qabina sidaas oo kale ay xididadii isu xidheen ee xididkii loo furay amaba la bedelay boqolkiiba shan iyo sideetan ay sideeda sannadood soo gaadhaan marka aad aragtay inta u dhexaysa waxaa kaloo xitaa la yidhaahdaa dadka macaanka qaba
مرك إن أنت بدن مكان دان حيدا مهي وفر بدن حنين حيدت كي يلا بدن يستد حدا بحتها مرك قاركود استند بالجري يا هل كنا أنت لقرا عاب لقرحية لفورة بري يرى ما عدا نص عافية لقي ما دا ساس وقفك أوكي كنا هذا تذكر معان كله سيدا لوج مقول إستو مرك الله سمعنا يوم تا مرك هذه قرار له حال الدور بذا إن وضناها لفورة وحيدت كله بدله وحاسون وادبو معانك يعني بقصة حين حيدت كيسا مش قيسا أنت حرام مو يعني أنت كلا حتى مش قيسا ودي بتاعي قاعد وحيدنا آدو حويرة وحوي وواحد ضد ونيرفياش نيرفياش شركة أوتن أيوه حيرة كلا نوع يهيم به لكن وحوق بعدين السوق هذا نوع حوي نيرفياش عقا كمان أمريكا كده قاعد كلا لكن أنت شرب هذا اللي جريه لغها أي أوصي درن مركا حيد ضد هاس نيرفياش الدرينكا أيوة دعوية ترجم ده تنا مركز دعوة عمان معانك دعوة أو ترجمات قلدم بيكينية كليل دعارة كبوبية دعارة إمها كليل إمها حنون دعارة أي كينية مركز دم بيه وحي كينية إنه درين كي ما مش كبحه وألقته بلا درين نقطة ساد درا ديت بالوقت تري ديت كمعانك قبارته إن أنا كبس بلا سونا حرانين إسلام مركز أنا وربع حتى كواها سون كلا إني كفي عن تهاي كواه يعني نوع أجاره بورد كذي عصام أو راحله أو عن وحبي يلهين ويو هذي كبتوا كقبتوا دريميسا قف كأن معانك قبين وين نرفي سوى الشقينا يا هذي هذي كبتوا كقبتوا ما دريميس مركع النمر بيو يلسا هالسمت جلسا هذا الميركو ترون تروتو تمقن ما يصير إنه النمر كقاري ما يركسيد هذو مش بيركو مدو قول له مركز كبت سكب حسين أديك يو حركت موين دري يلمي سد مركز دمبي حتى هذي كبت براسون كدمبي كارد عضو وحلاقي يا بحد أنا إن دا كوارك إن أنا دري مين مركز وحاسو دي بما دام أي شران وين مرت لقاطها هاي كبا قارة وراحلة وأن ميل لك عقبني ويا حلاقي أنا دري ويا لك عقبتي ده تنا أي ألسر نبر نقطه ده تنا سلاس لقتي حديد إنه ويسلنا عين نرفياش هذا نو كون ما كسرنا هذا درين كهاد كويدي حي هالبولياش ديجا كيان ينوا خربناين لا بد آخر ربح أنا فنسا لقتي ما كنا رحيد كديك وكوي من يدرق وضع عنتي ونرفي هذه إن كسببين أنت وحبل درين ويا ملك استع يكون عضاد يتناع دعو عنتو حيد كيان ديجا سيرين ينوا وعلذي سيني هاي وحالي هاد صورة قلها مركع لقتاسي إن أما فراها أما قيبة أما لا تشاركها مركع لوبه هاي دلائل السمية لقتي وين لا بعرف قفكم عنكلي مركز تو وجود جاي بعده كويس كبحنيه وين سلبي تصير لغات إيجابي فرد حدود إنه إيجابي كبرها قار كائن وكشدوه عديا مركز كشريه سقوس سووي سستي أما سو ما يدايو عديه نقيينه ويشيل عسينه وينو شرا وينو سكيل عليه إن بحش أو كشريه إني قدم مل هرقة إن لقطة أما فرها كم ده وعار داو عمين وداو عار من كعرينا مركز ذلك نوع عسى أيا لو بعيا، مركا كاسوا كأو بدن لكن كوين ده ورورتشيا، كوا بعدت كدبولا، وحلا له حسن كوين ده كلا في ديا، كلا يسكو ريويلك، وحسن ويجي لكران، كوا كلا عادي قالوا كشقيسيا، مرق كشقيسيا وحي لكران، مركا وحي ميل والبوي تيكران لكن كأو بدني وكا، أوكي، مركا وحلو بعيا، سكرينينج يعني قفكو وائل مرة بيسوب صدا، قرب من سوب صنيسة. سيدا عن شو يعني هذه على الله هذا هاي وين هذا سبسطها دي جا جهدو يركع سين يا هاي وين هذا سبسطها سبب توه دي كرك هي معانك سبب وضع السماء اسمه وحنا شو يعني آها هبكي شركة نوش قين شراء أو إسبدلي أي نوش يعني حلامة بولك سيندروم أي وضع وطن دي كرك علاشي سبقي هذا كذا أنت سبب وضع السعدة مركا هذا دي كر له هذا هاي ديكركو وحو كيميد ان مخو هاي ان حبك اد نوليد با قيب كا قادتي خيددي ايا وح قبا ان مخو هاي ماركا ان استير وين معاك هنا يكتا وي شنتي قوي شنتي قودبه او كا كوبنا ميتابوليك سيندروم ان روغ يلان علاشو بورنيه سدخ كلي اما لبا كلي وين ميش كو جيران ماركا سكوب سنسين ميتابوليك سيندروم ليدا امبا سي قلدن جيركا غو شقينيو ان ايو ديكركو كو جيري اون ريبوليشن اي سودون يدوك بني هي شن يسديتن هوسه وين ادوغتا ان اي ما شاف كسو جيران بركا وا حتى ديكر كا حتى حبا يرادين ليدahay sidoo kale wadna xanuun xiddad is awdan hadaad leedahay
فالق حنشرته والله بنوعه من ديك بو سيدا يا من حنشربا قشح يددا مسكحه فالق حنشرته هذا اسكو عرفتو مركو تابته ان واينا تسبستين معنا وصوص عكره واي حيددا ديقه او حنقده اي معانك اسكو بربي سودا بلوده ان حيددان كلي او لوق ين مركاغه دحو فر يا ان ين مدوباته اد كبقته واينا واينا ديادنا سلالسا لوغه مركاد ايغيسو ميلها تيمها كلها هيد لوغه فرها دوشودا سري ميلها بعد قارب تيم كلها dadka qaanu isku murax ninka timaalo oo eegti ma halka kulahay lugu hadaad ka weeydo waxba meesha ku soo jira albaab kulahay dad soo arhan suulka dushiisaad kulahay waratay faraha qayb ka dushiisaad kulahay in aad kulahay hadaad weeydo waa inaad istiraada maxaa dhacay way sababto ah in uu ugu horeeyay nafaqo beeradiga ugu yari soo gaaray weeyaanu xididadii ba xumaaday oo meesha way iyaga ugu hordhintay marka dadka kana waxa la sameeyay in marka ay noqoto daaweyn waa in dawadi la qaato horta waa in marka uu garso lifestyle ka wax laga bedelo habkii loo noolaa waa in wax laga bedelo in cuntooyinkan qasacadaysan waa in la iska ilaaliyo in waa in la iska ilaaliyo in waxa sharaabka qasacadaysan waa in la iska ilaaliyo cuntadaada fresh waa in u badnaata bariiska iyo baastada xitaa waa in aad iyo aad looga taxadiraa in waa tamar badan uma baahnid marka aad eegto adiga activity-ada haddii hawl badan qabato oo de aad tahay wastaad si saac u shaqeyso iska cuura bariiskaaga iyo baastadaada لكن قفا حقبان ان هداتها وين استعمالها انت ان هرسون كرتو نقن ان مخو هاي انتوين كبال كلا وين استعمالها خضارتا عغارن وين هذا استعمالها وين البريسك يا باستدا يا سوبا يريسا صعود وين السميسا او غيران صد دقيقه مالنتي قفكي سيجار يا واخ كلا كو دري ربشد وين جوجيا ان لي غاير هدوك حسين حتاب بقول يا شني استون غاره وان لا داويه دد معان ليده وا خسر قفكه معان كلي بقول يا شني لواتن ديغي سرا وين انو كبدن كو سنه شني تدبات وين انو كبدن دوده سوبا غوين لقاتا سببتو ها دوده سوبا سوبا غو قره مديس وحي سمينيسا حددره اي ليلان كاس اما با سيبي حاي ليهين ديغ او كمريه وناكسن اي الىالسا وحي رفهيه وحي ترنتراي ييرن لهاين انو ديغ او ييرن لهاين ee joojin lahayn halka xinjir ka bilaab maleed ayuu ilaaliya marka aad subag ba mali baa laga yaabaa inaad tiraahdaa aadoon subag lahayn qofka weyn ee macaan waa inuu qaataa qofka weyn ee macaan leh waa inuu qaataa haduu qof yar yahay oo macaanka koowaad ku dhaco marka uu labaatan sirood uu hayo uu qaadan karaa haduu daada afarta ka soo gaarana uu qaadan karaa laakiin qof weyn ee macaanka qaba haduu subag leeyahay hadaan lahayn badooda subag waa inuu qaataa een aspirinka calaamado ah in xididadaadu cidhiidhi yihiin hadda ay muuqdo oo baartay ay muuqato oo dhaqtarku kugu la talinayo aspirin qaadato aspirinka waa inaad iska qaadato 25 mg waayo qofka aan wax calaamadaha baqax xididada aan lahayn waxa la yiraahdaa primary prevention oo isku mar raacsanayn la qaato aspirinka loo qaato laakiin si wixii maadaama macaanku yahay mid xididada wax yeelo mar walba loo ogaahay in xididadu wax yeelay waa inuu ahbada aspirin shariyad tuwaatan iska qaata aspirinka marka qaadasa dhiigaagu waa inaanu yarna kicin waa haduu dhiigaco qarax baa iman kara haduu qarax yimaadana xididkii isma xijireen iyo aspirinka waa la dagaalamay marka mar walba dhiigaagu waa inuu ilaashanaada 130 ee ka hooseeya waa inuu noqdaa marka aspirinka qaadanayso dawada waa inaad qaadata ood laasimta dawada ha joojinna waan ladan ee waan fiicanayha oranna waa inaad qaadata dawada ugu horreeya ee la qaato qofka dadka waaweyn waa metformin ayaa lagu bilaabaa aan gaalnaanada cusub ee imka aan talooyinka cusub ee imka la soo jeediyay qofka markuu qaato metformin formintu faa'iido badan bay leedahay macaanka insulinti warkeeda amarkeeda la qaadan waayay ayuu unugyada ku khasbayaa in insulinta amarkeeda qaadaan qaataan oo ay isfuraan oo ay sonkorti qaataan si ay tabarti saxda ah ugu beddelaan marka xaggaas bay muhiim ka tahay waa muhiim waa mid la wadaa mar walba waxaan miisaaniga buuriba ku jirtay meesho miisaanka iyo buuridana way la dagaalanta marka dawada koowaad ee loo doortay macaanka dadka waaweyn ama type 1 ka waa metformin haddii xididada ay kharid wax xiladi ku jirto la ogaado oo la cadeeyo oo maartay systemka de wax lagu baaro lagu cadeeyo amaba haddii la ogaado in wadnuhu xanuun aad leedahay waxaa lagu soo daray talooyinka cusub imaka la dawayn cusub oo la soo saaray oo dawayinka macaanka ayaa la ogaaday inay wax tar kale oo xagga xididada ah iyo xagga wadnaha ah iyo xagga kaliyaha ilayh haduu dhaawac weyn kaliyaha soo qaaday metformin ma qaadan kartid weynad insulin qaadata
يدوين ير أو كوبان أو كم إذا كوا مكينين كم عنك الواقع تو يجو عنك ليها صوم مرينة ميرك على لقس على حاجة بيرك أيوة ومركا عنكو كيتسمين عن ربك هنا هيني and إنت سينك سو قبل قبلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.